marka waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. haddaan inu ahaabahda telefishanka inu fiirsal hadday ahaan lahay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha, mar kale waxaan idin leenahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa allah nagu gaarsiiyo iyo kuwa nabadgelya allah siiyo allah naga dhigo. waayo daawadayaal, sidaan horay kugu sheegay, wararkeena maanta waxay u badnaan doonaan wararka ciidda ee markaas laga soo diray dhammaan deegaanada soomaalida oo maanta si aada looga ciiday. waxaase ugu horeyn aan ku soo qaadan doonaa deegaanadii laga ciiday dalka jabuuti, oo waryaheena magaaladaasi jabuuti axmed cabdikariin uu inooga soo diray sida looga ciiday dalka jabuuti. sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidda iyadoo laga ciiday magaalada boosaaso iyo xarunta gobolka bari, iyadana warkaasi waxaa inooga soo diray maxamed madani. waxaa sidoo kale laga ciiday masaajidka isbahaysiga ee ku yaalla magaalada muqdisho, sayid cabditahliil ayaa isaguna warka halkaasi inooga soo diray. ee daawasho wanaagsan. madaxweynaha jabuuti mudane cismaaciil cumar geella ayaa kumanaan dadweynaha waxau kula dukaday salaada ciidulfitrida goob fagaara ah oo loo yaqaano rasdiika, taasi oo ku taala bartamaha caasimada jabuuti. waxaa kaloo ka qayb qaatay salaadaas ciidda mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha jabuuti cabdulqaadir kaamil maxamed iyo golaha xukuumadda. wasiirka arrimaha islaamta ee awqaafta muumin xasan barre oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsanaa dowladda ee halkaasi salaada ku dukaday ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna farxadda ciidda ugu hambalyeeyey dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer jabuuti maalintan weyn. maanta waxa weyn waa maalintii ciidda, sidaad sheegteen ciid alfitr. waxaan ku bilaabaynaa inaan ilaahay u mahadnaqno, haddaan nahay umma muslima, annagiio ka dhaaqayna aayadda uu ilaahay ku yidhi walitukmilu ciddata walitukabbiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun walain shakartum la aziidannakum, buu ilahay yidhi. ilaahay horta waan u shukrinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa insha allahu tacaala ziyaadadaa uu sheegay inuu ilaahay na siiyo fii kulli shay insha allahu tacaala. marka labaad waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo ahligiisa, ummadda reer jabuuti ku dhaqan kuwa muwaadiniina iyo kuwa muqiimiina ha kala noqdaan, oo ka dhigan tahay kuwa u dhashay iyo kuwa ku dhaqan. waxaan leenahay kullu caamin wa antum bialfi khayr. tahniyaddaasina waxa weyn midaan leenahay ilaahay hanii siyaadiyo wixii aad qabateen, waxaad haysaan oo caafimaadka ugu horreeyo, iyo wixii camal aad qabanaysaan. kuwa kale waxaan ka leenahay ilaahay hanii sahlo intii bugta ambase dhibaato dareemaysa. run ahaantii maanta oo kale waxa weeyan waxay ka mid tahay labada maalmood ee sida imaamku sheegayey ilaahay ugu bedelay islaamka. ciidihii hore dadkii berigii islaamka horreeyey ay ciidayeen, ay ciyaarayeen, ay ku farxiyeen. saa daraaddeed waxaan naamray inaan farxno. horta run ahaantii innagu farxaddaa aan dareenno waxaan ku farxaynaa inuu ilaahayna waafajiyey inaan soo soonno, oon soo salaadno, oon qiyaamkii soo samayno. waxaan ku farxaynaa, waxaa insha allahu tacaala ilaahay aan ka rajaynayno ah inuu ilaahay sawaab insha allahu tacaala naga siiyo. dad waxaan leenahay reer jabuuti iyo umadda islaamka meel allahay meelahay joogaanba kullu caam wa antum bialfi khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. ciidulfitrida ayaa ah mid ka mid a munaasabadaha waaweyn ee sanadlaha ah ee si isku mida looga xusay dunida islaamka. axmed cabdikariin maxamed, universal tv, jabuuti. madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan axmed karaash ayaa magaalada boosaaso salaada ciidulfitriga kula tukaday boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada oo ay weheliyaan maamulka gobolka kan degmada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash oo salaada ciidda kadib shacabka la hadlay waxa ugu hambliyeeyey farxadda ciidulfitriga. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka u yaalla puntland, isagoona ka digay in si aan sax ahayn loo adeegsado dastuurka. waxaa kaloo loo baahan yahay sidii sheekh cabdirasaaq sheegayey in la wada tashado, la ysogaado, in la ismaqlo, in lagu dhaqmo distoor yaro buug yaro calcashaydaa leeg baa isu kee keenay moogta dadkaasoo dhan isu keenay kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay. oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa, haddii kaa la waayo geelba ow yaa kule bay noqonaysaa, waa kala yaacayna, xoog bay noqonaysaa. sharciyada sharcigaa isagaa ma habboona in tuurta lagu qaato oo qofkuna iska sito oo meeshuu doono la aado oo puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii
salaadta meshu doono Ukraine taa hadduu doono kala qayb galo dagaalamaysa waxa loo baahan yahay sharciga inaan ixtiraamno kaasa isu keen joojinaya kaasa isu keen keenay kaasa inuu ku heshiinay markii wax aynu wax samaysanay kaasa loo baahan yahay inaynu adeecno hadii kaa la waayo waa kaasa inuu ku gaarnay halka horumarkaas aan sheegayo kaasa inuu gaarnay aad iyo aad baad mahadsantid qorax baa la joogaa xoogaa waa sii hadli lahaa laakiin waa wada joognaa ayaamahan wada la joognaa aad baad u mahadsantihiin Maxamed Madani Universal TV Boosaaso dadweynahan ayaa laga dareemayay wajiyadooda sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadda ciidda inay soo soomaan 3 bari ayaguna isugu hambalyeynay munaasabadda maalinta ciidda fidriga horta waxaan salaamayaa ugu horeen waalidiinteeda iyo umadda Soomaaliyeed waxaan la ciid wanaagsan kullu aan baantum bixir maanta waxaan ku soo ciidaysanay masaadka weyn ee isbaysiga ee magaalada Muqdisho halkaas oo kumanaan qof oo dhalinyaro badan ay ka soo qayb galeen marka anaguna aan kamid ahay anoo kamid ah dadka ka yimid deegaanada gobolka Banaadir si halkaan salaada jamacada ugu soo tukado marka universal iyo dhamaan muslimaanta dhan waalidinteeda ardada saaxiibadeeda inta waa salaamaya ciid wanaagsan aan leh bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaan ummada Soomaaliyeed magacaygu waa Cabdirsaaq Axmed Dool waxa ummada Soomaaliyeed aan ugu hambalyeynaya maalinta weyn ee ciidul fidriga waxaan leeyahay taqabbalallahu minna wa minkum a'maala saalihaat ilaahay hanaga aqbalo acmaash wanaagsaneed oo bisha rabadaan aan soo sameynay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo rabadaankan rabadaankiisa xigo iyo ciidan ciideeda xigta insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh universal tv wa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu maanta waxaan ciidayaa shacabka shacabka soomaalida muslimiinta iyo hooyo iyo aabo magacayga waa Liwan Cabdi Xuseen waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho waxaan saa ku soo dukaday masaajidka isbaysiga waxaan hambalyada ciid la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulli caam antum bilkheyr ciidan ciidda kale tan ilaahay nabad iyo barwaaqo barbashada ku gaarsiiyo waxaan ku mahadsantahay hambalyada ciidda Universal TV Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Muqdisho waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu naga aqbalo acmaashii aan soo gudanaynay muddada 3 maalin ahayd dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay meel walba caalamka joogaan ciid wanaagsan kullu caam wa antum biqayr balallaahu minna wa minkum dhammaan ummadda Soomaaliyeed walaalna hambalyo walaalna hambalyeynaa munaasabadda ciidul fidriga wali inta ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku rooyto aaday aaway maalin eedan iyo walaalahay dhammaantii inta ku salaamay salaamullaahi calayhi sada Cabdi Taaliil Universal TV Muqdisho sidoo kale goobaha maanta salaadda ciidda lagu ogay waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale iyadana waxaa salaadaasi ciidda lagu ogay xarunta lagu daweeyo dadka dhimirka la ee Dr. Xabeer ee magaalada Muqdisho sidoo kale iyadana goobtii salaadda lagu ogay waxaa kaloo ka mid ah hay'ada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wariyaasheena Cabdi Fataax Tawakkal sida Cabdi Tahliil iyo Ciidus Bershi ayaa wararka inooga soo kala diray Hargeysa Afgooye iyo magaalada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadda ciidda la tukaday shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo maanta u dareeray tukashada salaadda ciidul fitri oo guud ahaanba caalamul islaam looga dareeray madaxweynaha ayaa salaadda ciidda la tukaday shacabkii ku tukanayay masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa Allahu Akbar الله اكبر مدحوينه موسى بيحي عبدي يا سلااده كدي بوقدي غوبه كلا دوونه كو يالا مغالده هرغيسه او كميدا كو فرحه عيد لوو قاطو سدا كا عصب مصلحه جران حدي يا نسيه سي مدحوينه فرحه دولا قاطو والدينتا يا عرورتا هلكاسي كو دبال دغيا سليبان يوسف علي كوره وزير كوارفافينتا سومالي لانا يا كا هادلي madaxweyne biixi iyo sida uu la ciiday shacabkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka mayorka magaalada taliyaha ciidanka
وزير كدينتي وقافتا إيو مسؤولين كلا بدنو قرن كميدي وحا كرمير مدحوين وكسو مري لمان ديغان ندى عاسمة دوكا كوبانتاي يدو وكو قابلي مركي غوري قصرقة وكدقية مغالا ده هرقية سداد بدن ورهير سومالي لانا مركي دمانا إلا كاح إلا حافد أحمد موغي هوتيل كنسية إلا عصب إلا إيو الماشي اللي يلاهدو جران هدي انتا ايانو يسوس عمري مدحوينه رمان دتكا نالن يرادا عرورتا مدحوينه كل عيدي سي او قرسيو اما اقول عيدو ايو هالكا اقص عمري رمان دتكا وچيدو دو حاكم قطي فرحد رين رين باراري ايو انا ياركين مدحوينه دي ولا عيدي عروري عيوله عروري الرهلا هذه أذبح نورنتي وغفر حسن هاي سفر كا عيدا ومدحوين وقصو مري تذكرير سومالي لأن تاسو حيتو سيسا إن أمدو أي ديارو تاي إن يوضو وضر غاغضو سميد نماء ولا النماء إهل نماء إن إيوه المدحوين هو دي أي دورتين وكالسوري دا داتك أوغيد وميل كستا إسلتاقو قواب كستانا أي كوة دا شاكستان شاه كوة دا عبان إياه كوة دا عبان عرورة الله يسلا صويرو قواب بضن سببتها دولة دو حيكتي من داتك رنتي كرسوني وين أي شعب كموغتي أنا قونا عدبان نغفر حسنا واحد دروس بيرشة تلفيشك يونيفرسل هرقيسة إسبيتال كاليمي كاركتا حبيبي مقالة مقدشايا كمي دا قوابها ما أنت سيدا وين لو وقاي سلادة عيد الفدريقا إلهي بأمهاتي وابشي فضلي بطنيت بشي رمضان سن نغضة نوو إمي الحمد لله رقان أذر كيسان وحركة صنطي سيدات يأفر بكوان أيا أود يالتي أم مانتا وحنكو إيز إما هدان معي بلي يرالا سوكترا رقاي دمركا أم هلكم تريالك عافمات إيه وحبرشنا أم إلها دينتا قرآنك قريبك حفظينتا قرآنك أحاديثتا أم رنتي فرحت أي نوتاي صور كيسان إركي قريتا والله كاني قبلها سواكرا رقا سواكرا وهرمنا مركا ورسوا مفر حسنين مفر حسنين مفر حسنين مفر حسنين وخاربنا مركة إلا نتو عينا تدكي تحنتك الجيستي مناصر لهم لنكا كلامركي أيتو كذين سلاد عيد بوكان نضا يشغالها إياه الوضا نضا عافمات إسبيتال كاسي أجا وحا يسميين روبدون أياقوا لك بريي إن روب خير قبو دالك سيو سادة عبد التاليل يونيفرسال تي في مقديشو قار كميدا داد كان او سراد كدب لحال لتلفشن كا يونيفرسال ايا دامان امد اسلام كا وهم بل يهي مالين تا مناسبة دا عيد الفطر كا سوماليات ملول بي جوغان امد مسلمين تا دامان وحان لاي هاي اني عيد واناكسن عيد واناكسن عيد واناكسن كل عام وانتم بخير وحان لاي عيد واناكسن ملول بي جوغتين امد مسلمين تا دامان عيد واناكسن نبضان كسود كوني ان شاء الله سوان كان إيدا إيدا كلا دتك جارة ونبتكم دكنا الله نقدر إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله. دين عكر المسؤولين ككون تراكين أيضا أيلا وذاجي مالين تن قيمة هؤين أمضى إسلام كله وحين هم بلي أدرن جدهن أمضى إسلام ك تليها إذا ماذا دراويش تقيبت الشباب لذهوس قاشان لسره نور حير علي الجاز والله اللي تلفشن كيونيفرسال أي قد يسلا وذاجي شعب كشبل هذا هو سيما رنت فانتسيها عيد الفطر جا أولا إلهي أيام هذا إسكاله ما أنتي نقصو دمي رمضان كي صدنا كمال مود
aan soo dhaafnay maanta ciid ah ilaahay ayaa mahadda iska leh dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliya gaar ahaan gobolka shabeellada hoose gaar ahaan degmada afgooye waxaan leeyahay ciid mubaarak ciiddan ciiddeeda kale ilaahay nagu gaarsiiyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo intii aan soon soonana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii waxaana ka rajaynaynaa in ilaahay naga aqbali doono waxaa jira dad oo aan nasiib u yeelan ee ramadaanka nala soo bilaabay oo dhintay waxaan leenahay ilaahay naxariistii janna ha siiyo kuwii ku guulaystay ee nasiibkeena ilaahay ka dhigay inaan aan dhammaysanana ilaahay ajar badan ha naga siiyo difitaax cali cumar tawakal telefishinka universal gobolka shabeellaha hoose weli waxaan ku guda jarnaa wararkeena ee ku aadanaa ciidda iyo sidii markaasi salaada ciidda ciidulfitriga looga ogay deegaanada soomaalida markana meeli lagu ogay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa magaalada garowe oo warkeeda uu nooga soo diray xasan haykel sidoo kale salaada ciidda waxaa laga ogay xaafadda islii ee magaalada nairobi ee dalka kenya saciid karafaan ayaa isna warka halkaasi nooga soo diray sidoo kale meelihii lagu ogay salaada ciidda ciidulaadxaaga waxaa ka mid ahayd degmada beled xaawo waxaana idana inooga soo dirtay zamzam cabdikariin qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada garowe oo halkan salaada ciidda ku tukaday kadib ayaa markii ay ka soo baxeen masaajidka dareenkooda wax ka weydiinay ciiddan inta badan waxay ka hadlayaan dadweynaha doorashada dalka ka socota iyo siday u arkaan tv-ga universal oo ah tv weyn oo ummadda soomaaliyeed kaalin muhiima iyo shaqo wanaagsan intaba u haya sidoo kale waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan faamiligayga cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaan waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr soomaaliya maalmahan soo socda waxay yeelanaysaa weji cusub hogaamiye cusub ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof wanaagsan oo dariiqa wanaagsan nagu haga oo dalka iyo diinta wixii dani ugu jidho ka shaqeeya faraxsanaha in ciiddan boqolkiiba boqol la israacay oo meelo badan caalamka laga wada ciiday soomaaliya waxaa ku soo foolay doorasho iyadoo guddoonkii baarlamaanka la doortay waxaan rajaynayaa in madaxda madaxweynahana noo dooro hoggaan insha allah ka saara soomaaliya meesha joogto hadda meel ka si fiican sii gaarsiiya magacaygu waa mustafa cabdinaasir maanta waa maalin farxadeed alxamdulilah soddon maalmood baa soo soomanayn ilaahay ha naga aqbalo taqabal allaahu mina wa minkum acmaalu saalixaat waxaan ilaahay ka baryaynaa maadaama aan soddon maalmood soo soomanayn isaga dartiis in ilaahay ducadeena aqbalo in ilaahay barako iyo nimco iyo abaarta naga saaro oo uu roob iyo barwaaqiyo bashbash iyo nimcadiisa iyo raxmadiisa ilaahay noogu deeqo waxaan leeyahay maanta guul baan joognaa ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo khayrkii aan soo samaynay taqabal allaahu mina wa minkum walana acmaaluna saalix ilaahay ha naga aqbalo tv-ga iyo universal oo rutii isagana u taagan waxa weye soo gudbinta iyo waxa weeye ka qayb qaadashada munaasabadda maalinta ciidda fidriga rutii isagana aad baan ugu qabaliyeynayaa anugu waxaan ka hadlayaa haddii ay laydno dadka siyaasiyiinta ah oo laaluuska bixinaya oo na dhibaateeyey oo abaarta noo horseeday oo dhibaatada noo horseeday oo laaluuska maaragtay ku shaqaynaya oo laysku dooranayo oo dalkii maaragtay dhibaatada u geystay ilaahay ha ka cabsaday dhinaca kale xeeraaliyaha guud ee puntland ayaa isna waxaan wax ka weydiin oo halkan kula tukaday dadweynaha waxaan wax ka weydiinay xaalufka lagu hayo deegaanka marka hore waxa uu hambalyo u dirayaa shacabka ku dhaqan deegaanada puntland munaasabadda ciidda awgeed taqabal allahu mina saalixu acmaal ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu ina ku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ilahay baan ka baryaynaa ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad caama inuu na siiyo dalku waa nabad weeye ciiddan waxa weeye waxaa lagu eeday si nabadgelya waxaa lagu eeday si wada jira insha allahu waxaan ilaahay ka rajaynaa ciidaha soo socda inaan sidaas oo kale nabadgeliyo iyo wada jir inaan ku eedno dhibaatadaas way jirtaa way soo noqnoqotay dadba hadda qaarkood dadba xiran oo u xiran hadda maxaan ku yihahdaa iyagoo maxaan ku yihahdaa hawsha ku guda jira dad la dhoofinaya waa soo aragnay caruur la dhoofinaya waan aragnay bad la jariifaya waa aragnay meel kasta waa la soo jariifay hadda waxaa lagu jariifka wuxuu soo galay hadda dhirtii in la jariifo dowladdu waxa weeye siyaasad bay ka leedahay dadka noocaaso in gacan biira lagu qabto haddii aan laydmo sharcigaana waa fijin doona haddii aan laydmo
أسحان أصمين منه إلى الله عد قشوه أما الدولة النقطة أما شعبها النقطة وحن رجعين إن إنه تلعب عد أو كقد تناسلان أنت دم بقوك فكرسه إنك قيس تجاني إنك قاعد دون هذه الله يدمو ميل البان قلت قلنا هذه الله يدمو وحن كذا وهي أي متيستان شركة متيستان بقوا هذا إن هذه الله حسن شلان على حسن هيكل يونيفرسال تي في برحاد حافظ فوقا أيال لبس صنع كرانو ضدك حيري كدب وحاساك سلاة دكوغة بقل القفة مسلمين وحانا ضدك لدك دي حلدبان كدك مدكا من كوشي يوسف حسن عبدي إيا مسؤولين كلايو كينيانا قارك مدى ضدك سلاة دوغي يهد اللان كي قعن تهيين أيا ينور ربي iyagoo aan ka hadlay dareenkooda waxaan salaamayaa dhamaan madaxda Soomaalida siyaasiinta asxaabteyda ah wariyasha aan baahda saxaafadda ku wada jirno dhamaantood waxaan leeyahay si wada jir waxaan leeyahay iyo waliba waalidkay oo aan leeyahay iyo walaaladay aan leeyahay ciid wanaagsan Arun Bashir wuxuu yiraahdaa Maryam waxay tiri shanku Sir dugsi ma dhigtaa Aa dhigtaa Masha Allah maanta aha baa la soo yeeso Ya boo Aa Ma yaash kale guriga uga soo tagaa Aa Ciid wanaagsan Ciid wanaagsan Waa jeedaa dowlad soo noobalatay ciid ay kamid tahay waa soonay soonkeen aanu dhamaan si khair noor baa alxamdulillaah farxadaan ku wada ciideena ciida insha Allah ilaaha ku kismaa insha Allah kulito markii horeysay ciida nooriga halka ku ciido arjeenyaa madan muslimiinta عيد المبارك باش بشي برواق ugu dambeynti xiliban Yusuf Hassan Abdi ayaa warbaahinta la hadlay wuxuuna hambalyo diray muslimiinta isagoona dul istaagay qodob dhowr ah oo ku xeeran doorashada fooday nagu soo haysa ciid wanaagsan oo horumar iyo kalgacayl iyo walaaltinimo leh inaad meel kastaba ku yidaan khaasatan dadka reer kamukunji reer islina waxaan leeyahay waa farxad bay noo tahay maanta markii ugu horeysay intaas soo sana inaan dib haddana u soo baxno oo si walaaltinimo oo wanaagsan oo muslimnimo aan si wada jir u tukano ugu dambeystina waxaan leeyahay reerka Mukunji waad ogtihiin doorashaan ku jirna waa sanad doorasho madaxweyne cusub baan dooranaynaa gabnar cusub baan dooranaynaa xaafadan Mukunjina anigu xildhibaan ahaan baan u taaganahay marka waxaan idinka codsanayaa xildhibaanka la soo tijaabiyay ee taqaaniin halkarnimadiisa oo taqaaniin cadaaladnimadiisa oo taqaaniin horumarka uu xafada ka keenay midnimada dadkeena iyo wada jirka dadkeena sidoo uga shaqeeyay inaad mar kale kursigaasi aad daafacdaan oo ninkaasi hawsha qabtay aad ku soo celisaan oo codkiina isiisan baan idinka barayaa Saciid Qarafan Universal TV Nairobi waxaa si weyn looga ogay salaada labada ragce idil fidriga si wada jir ah gudaha degmada balad xaw halkani waa mid kamid ah goobihii lagu tukaday xaafada golan hayd ay isugu imaadeen qaar kamid ah reer balad xaw culuma oo diinka wax garadka iyo waliba saraakiisha sare ee ciidamada gaashaan la Ismaan Cabdi madax arimaha bulshada degmada balad xaw waxana hadaladoodi kamid ahaa ciid wanaagsan baad ciid waxaan rabnaa insha Allah ta'ala dadka ku nool degmada balad xaw inay si fiican ugu shaqeeyaan nadaafada iyo horumarka degmada balad xaw insha Allah ta'ala hadii Ilaahay ilaahdo waxaan kala rabnaa Ilaahay inuu muuqo siiyo roobo Ilaahay inuu siiyo in dadka ay ka faa'iideystaan dhulkooda dhulku waa dhahay dhulku waa nimo dadka inay ka faa'iideystaan hadii Ilaahay ilaahdo oo nimcada Ilaahay inuu siiyo ay ka faa'iideystaan oo dhulka beertaan ayaan dadka ku gubaabinaynaa insha Allah ta'ala dhammaan waxaan leenahay baaqada magaalada ha laga shaqeeyo caafimaadka arrimaha bulshada dhaqaatiirta isbitaalada horumarka wadanka in laga shaqeeyo dhammaan ummada gacmaha la isqabsado dhammaan amaanka laga shaqeeyo Ilaahay idinkaas Ilaahay wuu noo macnaa hadaan anagu shaqeysano insha Allah ta'ala dhammaan ummada islaamka meel kasta ee dunida jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ciid wanaagsan ciid mubaarak waa barwaaqadan galaya oo hadda saaka magaalada aan ku sugannahay Liisu Mar Ilaahay ay biyaha dhexdeeda daasa marka horeysa waa inaan Ilaahay uga mahadcelinna iyo inaan idin iraahdo hambalya ciid wanaagsan ciid mubaarakna idin iraahdo qodobkayga kale waxaan rabaa inaan idin wax yar maadaama aan nahay dad Islaam ah anagu aan nahay Soomaali gobolkan Ilaahay na makaniyay ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan aan la nimaano nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho ayadoo aan Ilaahay u kaashanayno
dadka islaamka waxaa loogu talagalay inay nabadgelyada ay nambar kow ayaga u noqdaan. Si kastay ahaato, ma jirto maantay kala iidid degmada Beled Xaawo, waxaana uu shacabku u iiday si wada jir ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo. Wagaag daawadeyaal, weli waxaan leena ciid mubaarak kulla caam wa antum biqeyra. Waxaan bartamaha kaga jirnaa wararkeena ku aadanaa ciidda iyo sida looga ciiday goobaha ay degaan dadka Soomaalida. Marmarkana waxaa idin gelin doonaa magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose sida looga ciiday, iyo wariyana Baxar ayaa halkaasi warka inooga soo diray. Sidoo kale waxaa idin gelin doonaa magaalada Abruc ee xarunta gobolka Togdheer, isagana warka waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Cambaar sida looga dukaday salaada ciidda. Waxaan kaloo idin gelin doonaa dalkaasi Koonfur Afrika, iyadana sida maanta salaada ciidda looga ogay, waxaana inoo soo diray Cabdiraxmaan Cabdikariin مرسل. ديد سنة أهكدب عيدان كحوغة دالك أيا مركي يوغوه ريسي سورة جليي إن شعبك مغالدة براوي سوغو صوبحان غوب فغارا تاني مركي أي مغالدة كسارين ورقا الشباب إياغو سي آد آه وعد كينيا أما أنك غوب تاي سلاة دا عيدة كتو كينيين دادك شعبك آه قار كميد آه دادوينها كسوغنا غرون كلاغو تو كيني أيا ورباهين تدرين كودة لوداقي. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. دمان مسلمين تدافع عالم ميلو اللي يكونوا لهين عليه عيد مبارك خاصة أهل البراوة. سنة كان بشهر رمضان أن صدى من سنة إلهي وحنكبرين أعماش أنا نجاح بلو أعماش الصالحات كاسة إن إلهي وحنكرجينا. سنة كان سنة في سعف ماد نوقع عبادة سنة وين سنة. الحمد لله رمضان كسي نبض ماكو إيدني إيدني سي نبض ماكو إيدني وعن حركة كسلامة يا والدين تيدي وحنك سلامة أرورتيدي وحنك سلامة يا أصحابتيدي عند علاي. مبارك عيد وناكسن يعيد وعن دمانتينا ووتوينو ونيكو كاكا الدنيا مشرقنا مغربي إلو جيكو كاكا نتيجيتو يميني كاركا سبارتيغو إيه آسي أبكي استزوا أبكي أبكرنوشي إنانان اللمومبا شائر وتشتزوا أبا إلو جي الحمد لله بعد مكتاثنا بي جي رابق صلى شتانجي جنسلو الحمد لله. وحويه ساكي براوي يا انت او حكومه او اغاغاركيسا هو دن يا سوماليو دنبا وحان ليهي عيد وناكسن عيد مبارك سو دوهاده سوماليي وحان ليهي وا اني سون حنبليينينا ميل كاستو ان جوغنو انغو عيدنكا خوغا دلكا سوماليهد اه عيدنكا بلوسكا سوماليهد اه ا دغمد براوي كو نبا سوغدا laamaha amnigoo dhan bulshada Baraawo dhan waxaan ku iidnay si nabadgelya ummada reer Baraawo naftirkooda waa u mahaylinaya waxa waay haday ayaga nala shaqeynay anaga wax ma sugi karin kaliya anaga amni ma sugi karin garab bay noo ahaayeen indhay noo ahaayeen dhigay noo ahaayeen aaday u mahsan yihiin bulshada. Ismaan Awe Isbahara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawo. Shacabka ayaana subaxii hore u dareeray goobaha loo astiyay tukashada salaadda Ciid al-Fitriga. Garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ay ku tukadeen, waxaana halkaas kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay isla markaasina qulbado dhinacyo badan taabanaya halkaas ka jeediyay qaar ka mid ah culimada diinka gobolka Togdheer. Hawee munkarka soo caanbaxa ee ku soo caanbaxa dhexdeena ee soo shaabaxa kaas in la iska qabto ayaa Ilaahayna amray. Ummadana waxay kaga fadli badan tahay ummadaha kale, xumaantana way iska reebtaa, wanaagana way isfartaa. Dantu intaasay ku jirtaa. Reer Burco waxaanu leenahay hay'adda la shaqeeya diyaar u noqda, waa la shaqeysaana sii kordhiya. Waxaan u baahanahay dadkeena inay markaa wacyi gelino wixii xun aynu ka joojino rag iyo dumarba halka aynu ka hawlgalaa loo baahan yahay. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa shacabweynaha ku dhaqan xarunta degmada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda, inta Ilaahay ku sibay maanta inay caafimaad badhaadhe iyo barwaaqo ay ku soo gaaraan munaasabadan iyo farxadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sannado badan oo kale inaan ku sii waarno oo sidan oo kale isugu hambalyeyno. Waa inaynu iscafinaa, cafi iyo musaamax kulli had iyo jeer dadka la dirto ee maamulka ah dhaliil iyo turunturo iyo wax leexda lagama waayo. Cafi iyo musaamax
umada islaamka ee reebro ahna cafidaba leena waxaanu baahanay inuu isku duubnaano oo ah iskaashataan reebro oo isku duubnaataan dhaqankii burco lagu yaqaanay xamaasada ahaa ee walaalnimada ahaa inaanu meesha ka bixin tu khayra ummatin ukhrijat linnaas dadkii aan weligay abuuray ugu fiicnaa baa diina ugu khayrka badnaa oo sababtu tahay ta'muruuna annaasa bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaah taasaanu diyaar u nahay annagoo degmadii maamulkeediya inaynu istaageernaa baanu doonaynaa cabdiraxmaan cabdilaahi xasan telefishinka universal burco dadweyne aad u badan ayaa maanta salaada ciidulfitriga ku oogay magaalooyinka dalka koonfur afrika sida johannesburg iyo cape town halka dalka intiisa badana maanta ay u ahayd maalinta soddonaad ee bisha ramadaan maadaama aan bisha la arkin waa sida ay sheegeen ururada islaamka ee dalka koonfur afrika sida muslim judicial council mjc iyo weliba culimo kale balse culimmada soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika ayaa taasi khilaafay waxaana maanta ay u ahayd maalinta ciidulfitriga aan isu tahaniyadayno aan iscafinno aan isa salaano aan isu dabacsanaano ha laysa ziyaarto ha la soo booqdo ahalka qaraabada ha la xiriiriyo ha laga farxiyo carruurta masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka jilicsan maanta oo kale aan ka dhigno saan u faraxsannahayna u farxaan waryaheena magaalada johannesburg mahad maxamed sheekh mahad stila ayaa microfoonka la dhex maray dadweynihii maanta tukaday salaada ciida waxaan halkan maaragtay uga hambalyeynahay ummadda soomaaliyeed ummadda muslimiinta dhammaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan waxaan si gaara un u salaamaa asxaabtayda igu qaaliga inta muuqigii maqalkayga taqaano waxaanu farxadda kula ciideynaa ciidulfitrida magaalada johannesburg dhammaan muslimiinta guud ahaan khaasatan soomaalida ku dhaqan wadankan johannesburg waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu soomta soomteeda kale annagoo dhan u gaarsiiyo caafimaad qab waxaan ummadda waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeya walaalahayga ay ugu horeeyeen aabbahay sheekh axmed iyo hooyaday xaliima xasan aadan green mursal telefishinka caalamiga universal cape town sidoo kale goobihii maanta laga ogay salaada ciidda ciidulfitriga waxaa sidoo kale ka mid ahayd magaalada boorama ee xarunta gobolka oodal waryaheena xuseen caatee gaafina ayaa isna warka halkaasi inooga soo daray sidoo kale waxaa iyadana salaada ciidda laga ogay magaalada galdogob oo isaguna inooga soo daray cabdisalaan maxamuud yuusuf sidoo kale meelihii salaada ciidda maanta laga ogay waxaa ka mid a magaalada ceregaabo ee xarunta gobolka sanaag isna warkaasi waxaa inooga soo daray saciid qurbaawi dadweynaha magaalada boorama ay ku tukadeen qaar ka mid a masaajidada magaalada boorama iyo weliba barxadaha waaweyn ee xaafadaha qaar ka mid ah magaalada boorama waxaana kala qayb galay tukashada salaada ciidulfitrida ugu hambaliyeeyey shacabka magaalada boorama qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka awdal ka degmada boorama iyo weliba qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda somalilan waxaana goobta miskiin jaamaca weyn ee magaalada boorama dadweynaha kala hadlay uguna hambaliyeeyey munaasabadda ciidulfitrida maayirka magaalada boorama maxamed axmed warsame baradhe xogeyaha maamulka gobolka awdal mustafa cabdi axmed duudu waxaana halkaasi ka yidhaahdeen la sheegay dhibaatadii maalintii dhaweyd harkiisa ka dhacday ee suuqii u ahayn ku dhacday si aanay noogu dhicin waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno bacdlaheennaasi oo aan lahayn waddooyin laga galo kolley rabadaan tooraanteedii baan iclaaminay in bisha rabadaan markay dhammaato ee la ciido haddii lahayd la furi doono afar waddo marka waxaan doonaynaa ganacsatadeennu inay nagala shaqayso sidii waddooyinkaa loo furi lahaa waxa kale oon falliinta ciidda u diraynaa ummadda inuu ilaahay ciidda ciiddeeda lagu gaadhsiiyo kullu caam antum bikhayr kullu caam antum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan dadweynaha jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan mataqaanaa gobolka awdal anigoo ka wakiila bare saabkii gobolka awdal waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta kullu caam antum bikhayr kullu caam antum bikhayr geestooda halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda somalilan axmed xasan aw aadan iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka axmed abakar maxamed waxaanay dadweynaha magaalada boorama iyagoo la wadaagaya tahniyadda munaasabadda ciidulfitrida ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaan hambalyo u dirayaa
dhammaan shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba joogan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigaagaas bihi guud ee wasaaradda gaadiidka mayrkii magaalada masiix jaamacii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa Hussein Atay Governor Universal TV Boorama munaasabadda Ciid ul Fidriga ayaa maanta si weyn looga oogay gudaha degmada Galdegob uqaal culumo dhalinyaro caruur iyo qaybaha haweenka kuwaas oo aad wajiyadooda ka dheehan karto farxadda ciidda ayaa ku sugnaa goobtan lagu talagalay ciidda bulshada reer Galdegob ayaa aad ugu riyaaqaysay in ay isku heleen roobka guga oo saacado ka hor u daay inta aysan maanta u soo bixin munaasabadan ciidda waa kuwan qaybo ka mid ah bulshada reer Galdegob oo warbaahinta Universal la hadlay farxadan maalinka Ciid ul Fidr ee qiimaha badan waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada reer Puntland iyo reer Galdegob ciid wanaagsan ayaan leeyahay Allah naga aqbalo cibaadadkii iyo daacadkii iyo dadaalkii soonkii iyo salaadii bishii barakeysnayd ee muslimiintu dadaalayeen Allah naga aqbalo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku yidhiino degmada Galdegob waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay maanta muslimiinta ku nool degmada Galdegob inay wada yideen oo si jamac ah oo midnimo leh loo wada yidhi maanta ummaddu inay wada faraxsan tahay waa ilaahay mahadis weeye ilaah baa mahadis kale runtii waxaan maanta ku ciidnay degmada Galdegob gobolka mudug roob iyo barwaaqo ilaahay xal nagu siiyay ilaahay baa markasta mahad u celinayna subxaanahu wa ta'ala bahda universal halkan maanta ee hambalida noogu duubaysan oo mahad celinaya waad aragtaa nabad baa dadkii halkan salaadii ku tukadeen ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad iskala dadka maanta ciidahaya dhamaantiis baan u hambalyeynaynaa ilaahay waxaan leenahay idinka aqbalo anaga wadana idinka aqbalo meel joognaba soomaalida ilaahay farad ha u furo isqabqabsiga iyo islaanta iyo dhibaatada subaanagta allah ka caafimaadiyo waa laba farxadood ciiddii iyo dadkii wada tukadeen iyo roob noo daayo magaaladii roobsatay waxaan rabaa dadka degmada iyo dhammaan inaan ilaahay uga mahad celinno nimcada uu noo galay soddonkii beri oo lasoo soomay acmaashii iyo camalkii la sameeyey ilaahay inuu naga aqbalo ilaahay baa mahadda iska leh waxaan ugu bishaaraynaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta inay farxad weyn noo tahay maanta si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan in looga ciidayo meel walba gaar ahaan degmadan weyn oo aan joognana si qurux badan looga ciidayo cabdisalaan maxamuud yuusuf tv-ga caalamiga universal Galdegob waxaana dadweynaha magaalada Cirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Cirigaabo halkaasii oo tukashada salaadda ciidda ay dadweynaha kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Cirigaabo uqaal madax dhaqameed iyo culimada diinka magaalada waxaana halkaasii laga soo jeediyay hadallo ku aadan munaasabadan ciidda aqbalo oo ilaahay inaga yeelo kuwa xaqa ku suga ee khayrkii iyo fadligii ay lahayd bisha Ramadaan kuwii uu ilaahay ku hanuuniyo ee gacanta u geliyo Allah inaga yeelo kuwa ilaahay badbaado iyo khayr iyo sahay ay aakhira ka dhigtaan uga dhigana Allah inaga yeelo nicamka aynu ku jirno adayna ku shukriyin oo aynaan maxaa ku jiraaba ilaashan oo aynaan ogaan dadka aan haysan waxay noqonaysaa inaynu ka kufrino ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nagu siiyo dadka uu u dambi dhaafo jannada firdowsa allah inaga dhigo ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado waxaynu isu dardaarmaynaa maanta sidaa laga dhawaajiyey in markaasi waxa weeye laba kasta uurka wax isugu haysa ay iscaafido waxaynu isu dardaarmaynaa hambalyada iyo tahniyada sida laga soo horiyo dadkii hore ee wanaagsanaa iyo markaasi waxa weeye lafti kasta oo lagu gudan karo in maanta aad iyo aad in loo badiyo jecel yahay Allah waafajiyo dambigooda Allah dhaafo inagana keenna Allah dhaafo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhamaanteen ba Allah ina caafiyo Ilaahay dhamaanteen ba Allah ina caafiyo naarihiisa Allah inaga nabadgeliyo raali ahaanshihiisa Allah ina siiyo marka lan ayaan leeyahay anigu cidna wax uma hayo wallahi wabillahi wa tallahi baanan qofna waa wayn idinkana ikhwati fillah waxaan idinka codsanayaa
inaad lillaahi isu cafida madar khayr qaba oo ina gaadha oo meel walba gaadha aan waxba ina gaarsiina ilaahay haynoo shubo ilaahay haynoo shubo ilaahow malaayinkeen aad naarta ka xurayso ilaahow naga yeeli ilaahow cibaadada naga aqbal ilaahow maamulka iyo xukuumadda iyo islaamkaba noo barakee Siid Muuse Faarax Universal TV Ergab Arurta agoonta ah ee Mama Aasha Foundation ayaa maanta ciidda Ciidul Fitriga ugu waxay ku ciideen xarunta ay markaasii ku nool yihiin Maxamed Cabdi Nasir ayaa warkaasii ka soo diray Muqdisho Arurta agoonta ah ee ku jirta xarunta barbaarinta hay'adda Mama Aasha Foundation ayaa maanta farxadda munaasabada maalinta koobaad ee Ciidul Fitriga waxay si wada jir ah ugu qaateen xaruntooda ku taala deegaanka Jasiira Arurtan ayaa maanta uga duwaneed maalmihii hore munaasabadan kooban ee maanta loo qabtay ayay ku soo bandhigeen annashiida iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo madadaalo ah sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay isla marhaantaana ka mahad celiyay munaasabada kooban ee maanta loo qabtay caruurta ku jirta xarunta hay'adda Mama Aasha Foundation isagoona maamul ku sheegay inay u mahad celinayaan qof kasta oo ka qayb qaatay farxad siinta caruurtan hadii ilaahay u karaan noqdo waxaan rabnaa halka in aan hambalyo iyo duco isugu darno maadaama aan ka soo gudubnay bishii Ramadaan cibaadadkii oo runtii qeyrka badnaa cibaadadkaas oo ilaahay noo saxiray inaan cibaadeysano oo soono oo salaadno anaga iyo ay taamta muassasa Mama Aasha Foundation anagoo isku duuban oo ah tiimkii Mama Aasha muassasa Mama Aasha Foundation waxaan hambalyo iyo duco iyo abaal celin isugu dareyna bulshada muxsiniinta ee muslimiinta ee Soomaalida iyo qeyrkoodaba intii ka qayb qaadatay agoonta afurinteeda agoonta marsheenteeda labiskooda ciida say u dhayeen rag iyo dumar sida u dhayeen muxsiniinta waxaan leenahay ilaahay muraadkooda u sahlo siday agoonta oga farxiyeen ilaahay ha oga farxi ayagana waxaan leenahay jazaakumullahu khayral jazaa ilaahay ha idinku abaal mariyo waxaan ahayn janna ma ahan qofka bani aadamka wax loo tuugo ilaahay looga tuugo waxa ugu fiicnaan badan in la yiraado ilaahu janna u sahal maal waa la helaa wax kasta waa la helaa laakiin janna lama heli karo nabigu wuxuu raali ala silcatallahi hiya alghaliya ala silcatallahi hiya aljanna ilaahay badeecadiisa qaali waaye badeecada ilaahayna janna ugu fiican marka waxaan leenahay muxsiniinta gaddigood rag iyo dumarkooda soomaali iyo gheyr soomaali waxaan leenahay ilaahay ha idinku abaal mariyo khayran shilinkiina meesha ka soo bixideen badal khayr qaba la idin geliyo ilaahay kuwii loogu dambi dhaafay 10 awaaqir allah idinku daro ilaahay idinku daro kuwa nabi maxamed kaleey salaam alayhi wasalam jiraaday ana wa kaafil yatiim ka hatayn fil janna kuwaas allah idinku daro waxaan leenahay barakallahu wa baraka alayka maalkiina allah idin barakeeyo xoolina idin barakeeyo meesha ka soo bixiseen badal khayr qabaan ku ognahay ilaah uga baryayna waxaan leenahay muassasa Mama Aasha Foundation ayaduna waxaan leenahay khayr allah siyo waxaan maanta farxad weyn inoo ah inaan soo dhameysanay 30kii Ramadaan oo aan ku jirno maalinta Ciid al Fitriga ma sha allah tabaarakallah ilaahi waxaan ka baryayna inaan noqono kuwii loo dambi dhaafay ilaahu nagu dar waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogan ay dunida kaga nool yihiin dhammaantood waxaan u leenahay ciid wanaagsan maxaan u leenahay dhammaantooda maasha allah waxaan halkan rabnaa inaan duco ugu dirno intii ka soo shaqeysay bishii Ramadaan 30keeda raashinkii halkaa lagu cunay oo yataamta ay cunaysay aan intii soo dhiibtay oo soo baxsatay oo soo sadaqaysatay ilaahay farqooda inuu ilaahay u soo buuxiyo amiin booska ka soo saareen inuu ilaahay u soo buuxiyo amiin booska ka soo bixiyeen inuu ilaahay u buuxiyo iyadoo baraka leh amiin ilaahay ha u barakeeyo amiin waxaan kaloo halkan iyagana duco uga dirayaa intii soo dhiibtay dharkan oo maanta ay taamta ku ciideeso maasha allah waxaan idin leenahay jannatul firdaws ilaahay idin ku bedelo bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo ah maasasa Mama Aasha foundation
الحمد لله شكر بالعالمين إلهي رمضان كوان سوق قد بيه هادنا آتي هادو حان أفرح سامان تعيدة أنك عيال كينيتين تينا أسل السوني هادنا أسل عنفوي ما شاء الله عيدين آتي هادو أفرح سانها ما شاء الله. محمد عبد الناصر أيان له Universal TV مقدشة وهكذا داو ديال مركلة وحان إذن لين لهي عيد مبارك كل عام وأنتم بغير عيد العيد يده دي الله ودل أقول هذا باش باشي برواق وعافي ماد إيه نبات قليو الله إنه قوة قارسيو إنتا سأنا داو ديال وحان كسو قبق قبلينا واركلو إذن كاق إيمانا يتريفيشك يونيفرسال استوديو سكويا لما قالة دي لندن أنا قلت الوائنا وان إذن لسو حسين أيا إنتا واركان وارك حيق هاد دي الله ودل أقول هذا أن داو ديال مركلة كودة كل مدنان نقص كتوبان وحان إذن لين لهي عيد مبارك كل عام وأنتم بغير